Maayir ku-xigeenka degmada Burco oo xildhibaano u sarada waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa si wadajir ah uga qayb galay munaasabad culuus oo lagu sabootinayay dufcadii 2013-kii ilaa 2014-kii ee dugsiga Sheikh Ibraahin ee magaalada Burco, isla markaana loogu mahadnaqayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay waxbarashadiisana dugsiyadkii dhammaaday, kaasoo ardaygii ugu sarreeyay dugsiyada dowladda uu ahaa Sheikh Ibraahin, isla markaana uu ku lahaa 8 arday oo isugu jira hable iyo wiilal. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Xildhibaan Lucky iyo Bidi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa tilmaamay kaalinta uu dugsigan Sheikh Ibraahin kaga jiro waxbarashada, iyagoo ku hambalyeeyay guusha uu soo hooyay. Waxaan hambalyeeyna guushii ay gaadheen ardayda dugsiga sare ee Sheikh Ibraahin. Dhammaantii waynu ka midaysanay arrinta. Waxaan kula dabaaldegaynaa hambalyada haddaanu nahay maamulka degmada. Runtii waa guul taariikhi ah, waa guul aan la ilaawi karin, waa guul aanu ku faanaynaa annagu. Waanaan hambalyeynayaa ardaydii keentay ee guusha intaa leeg, waalidiintoodii, macallimiintoodii, maamulihii iskuulka. Guulihii imtixaankii shahaadiga aad ka gaadheen sharafta iyo qiimaha lahaa magaca gobolka usoo hoyseen, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Hadaatiin sakadiru Sheikh Ibraahin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maamulaha dugsigan Sheikh Ibraahin Cabdiraxmaan Axmed Cawd ayaa tilmaamay ujeedada xafladan, isla markaana la dardaarmay ardayda. Waxaa libtaa leh oon xaqiiqdii ku ammaanayaa waxa weeye ardaydii dadaalkii la geliyey iyo joodigii la geliyey ka jawaabay sida qiimaha uga jawaabay. Kadib waa xubnaha waalidiinta ah ee nala shaqeeya iyo macallimiinta, waxaan iyagana bogaadinayaa xaqiiqatan haddii aan dee nalala wadin ma aanaa gaadhneen libaha guddoonka ayaan iyaguna ammaantooda siinayaa iyo wasaaraddaba ilaa heer wasiir. Sidwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Suldaan Maxamuud Guuleed ee guddoomiyaha jaamacadda Golis Burco iyo macallimiin halkan ka hadlaya iyaguna ku dheeraday qiimaha ay waxbarashadu leedahay iyo kaalinta uu dugsigani ka qaatay, iyagoona ku hambalyeeyay maamulka iyo macallimiinta. Ugu dambeyntiina waxaa halkan shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay iyo weliba maamulka iyo macallimiinta dugsiga Sheikh Ibraahin. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.